Guddiga maamulka doorashada xildhibaanada kuraasta labada aqal ee Somaliland Cid ayaa qabtay 5 kursi oo ka mid ah kuwa golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee ku matali doona gobollada waqooyi. Musharax xildhibaan Axmed Cabdi Kooshin ayaa ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay hoob 205. Musharax xildhibaan Mudane Muuse Siciid Jaamac ayaa isna ku guuleystay hoob 263. Musharax xildhibaan Cali Maxamuud Aadan ayaa ku guuleystay hoob 204. Musharax xildhibaan Mudane Cali Cabdi Ibraahim ayaa isna ku guuleystay kursiga sumadiisu tahay hoob 271. Musharax xildhibaan Mudane Cabdiqan Ismaaciil Siciid ayaa ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay hoob 241. Guddoomiyaha Guddiga Doorashooyinka Soomaaliland ayaa warbaahinta u sheegay in doorashada ay ku soo idlaatay si nabad ah. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin dhammaan guddiyada heerarkooda kala dadka maaragtay saxaafadda guddiyada heerarkooda kala duwan ee ciidamada dhammaantood aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Maanta waxaan qabanay doorashada 5 kursi. 5 kursi oo si fiican oo qurux badan noogu soo dhammaaday alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Wax dhibaato ma jiraan. Dhammaan ergada dadka maaragtay kale ee howlwadeenada ergada iyo ciidamadu waa nabad qabnaa alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Doorashadu sida caadiga ahayd jaloolla ahayd, wiik kasta way noo qabsoomi doontaa. Hadda waxaynoo harsan kuraasta kooban insha Allah waxaan rajeynaynaa maalmaha soo socday wiigaga soo socda in insha Allahu tacaala noogu dhammaan doonaan. Maanta se 5 kursi ayaa si qurux badan oo wanaagsan oo aad iyo aad u wanaagsan noogu qabsoomay. Sida jadwalka hore aan ku sheegayna, waxaa suurtagal insha Allah inaan ka horumarnaba xilligii loo cayimay doorashada inay ku dhammaato Soomaaliland ahaan. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Waan idin mahadnaqayaa dhammaan cid kasoo qayb ka qaadatay doorashada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muna Cabdiraxmaan, warbaahinta City, Muqdisho. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.